diranno dadka iyo dalkuba ku nagaadayo khayrtu caqabo kase diranno alla doorayo oganta cado lagu tirsado diranno dadka iyo dalkuba ku nagaadayo khayrtu caqabo kase diranno alla doorayo oganta cado lagu tirsado hamigiisuna mid ku durugsayo xanan dowladnimo mid ka doonaye ee u daacado khayrtu caqabo allow kula tada oo kula darye allow kula tada oo kula darye xamigiisuna mid ku durugsayo xanan dowladnimo mid ka doonaye ee u daacado khayrtu caqabo allow kula tada oo kula darye allow kula tada oo kula darye xaliyagii dadkani mudda doonayo dulli iyo daciib mid kan qaadanno dasturkiyo sharciga kasi dhowrayo khayrtu caqabo allow kula tada allow kula tada oo kula daryeel xaliyagii dadkani mudda doonayo dulli iyo daciib mid kan qaadanno dasturkiyo sharciga kasi dhowrayo khayrtu caqabo allow kula tada oo kula daryeel hibadii dalkani hore uu lahaa mid ka raadiye inuu soo casho igsi dowladnimo himil iyo wax qaban mid ka doonaye khayrtu caqabo raxsanahay inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaarehena qaranka soomaaliya xasan cali khayre waxaan leenahay mudane mas-uul mudane wadani mudane siyaasi ku soo dhawow xarunta gaalkacyo xarunta gobolka mudug aada baan kuu soo dhaweynaa haddii aan nahay dhallinyarada shacabka reer soomaaliyeed ee degan gaalkacyo waxaan kugu soo dhaweynaa sharaftan iyo cizadan aada baan kuu jecelnahay dowladda nabad iyo nolol waxaan leenahay dowladda nabad iyo nolol waxaan leenahay jiro joog waan taageersanahay dowladda nabad iyo nolol dowladdeen waan taageersanahay sida wanaagsan ay u shaqaynayso waa taageersanahay run ahaantii waxaan leenahay khayra jiro joog dowladda khayra waxaan leenahay jiro joog run ahaantii dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa maadaama aan halkaan ku soo dhaweynayna ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya aad baa ugu faraxsanaa inaan soo dhawayna aan ku soo dhawayna gobolka mudug gaar ahaan gaalkacyo waxaanu sugnaa insha allah waa inaan ka qayb qaadayna soo dhawayntiisa si diiran waxaana leeyahay dowladda nabadii nolol insha allah aad iyo aad buu guulaysanaysa waxaan galabtii u soo baxay inaan soo dhoweyniyo ra-iisul wasaaraha qaranka xasan cali khayre mudane xasan cali khayre runtii dareenkaygu aad buu u sarreeya waa markii ugu horreysay aan la kulmayo ra-iisul wasaare qaran intii noloshayda ahayd marka aad baan ugu soo dhoweynayaa mudane ra-iisul wasaare xasan cali khayre ku soo dhawow magaalada gaalkacyo gobolka mudug xaruntiisa puntland farxad ku soo dhawow bulshadaadii iyo shacabkaagii
iyo dadkaad u jelinaysay kusoo dhow ayaan leeyahay ra-iisul wasaare. Waxaan umid inaan ka qayb qaatay soo dhawaynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan ku faraxsanahay in noogu yimaada maanta magaalada Gaalkacyo. Waxaana bogaadinayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sida muhiimadda leh uu galmudug iyo arrimaheeda uga shaqeeyey iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isu mideeyey deegaanada galmudug sidoo nabadda uga wado, sidoo horumarka uga wado. waxaan u rajaynayaa Puntland sidoo kale iyo qaybtan wadanka hadda aan joogno garoonka caawalnayna wax ka qabto haddaan dhalinyaranahayna inaan la kulanno oo soo dhaweyno waan jecelnahay aad iyo aad. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa, aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweynayno magaalada Gaalkacyo qaybteeda waqooyi. Gaalkacyo qayboma kala lahan sidii ra-iisul wasaaruhuba sheegay, waa magaalo qur ah, waa magaalo isku dadagan yahay. Ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa. Waxaa soo aragtaan waa ra-iisul wasaaraha taageeradiisa. Annagu waxaan nahay dhalinyarta Gaalkacyo, weli maanan arag dowladda waxa kan la yidhaahdo sidaan oo kale ma aanan soo gaarin. maantan waxaa kala yidhaahdo dowladda waxa kale baanboygeediya wadata waxaa kala yidhaahdo dowladnimo noo muuqata waa qiiraysanahay run ahaantii. ra-iisul wasaaraha waxaan ina soo dhowow gacan furan baa kugu soo dhaweynaynaa. Gaalkacyo waa idin salaamay. inaan idinkugu imaado garoonkii maxamed cawaal ee liibaan oo ah halyeygii calanka soomaaliyeed waa maalin taariikhi ah, waa ku mahadsantihiin shacabka reer Gaalkacyo. waxaan uga mahad celinayaa soo dhaweynta diiran ay nagu soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigayga. waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad mudantihiin. xalayto ayuu igu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mar haddii aad Puntland timid waxaad u timid shacabkii ugu dowlad jeclaa dalka Soomaaliya, waxaad ku jirtaa gacan wanaagsan. labadaydii gacmood ee geestii waqooyay Gaalkacyooy, Gaalkacyooba nabad baa. geesiyaala magac dhabogeygii lagu yaqaano Gaalkacyooy, Gaalkacyooy ma nabad baa. halgankii gumaysiga gobonimo u dirirka dhulkii lagu yaqaano Gaalkacyooy, Gaalkacyooy ma nabad baa. gurigii cilmiga iyo diinta lagu gudbinayay ruuxday gogoshu taallaaye Gaalkacyooy, Gaalkacyooy ma nabad baa. ra-iisul wasaare geesiya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen geringii geyigii uu ka yimid mudugay ma nabad baa. Gaalkacyooy salaam naga gudooma, nabad naga gudooma, midnimo naga gudooma, farxad naga gudooma, gacan furo naga gudooma, dowladnimo naga gudooma. dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan nagu soo dhaweysay oo maanta dhan halkan taagneed waa mahadsantihiin. waxaan idinkugu bishaaraynayaa in garoonkan la idiin dhisi doono, la idinkaga dhigi doono sida aad rabtaan haddii Ilaah yiraahdo. shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini'aadamka. lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. dowlad aan shacab lahaynna shacab maaha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad maaha. waa ku mahadsantihiin Gaalkacyooy inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin. waxaan rabaa dhalinyarada halkan joogta dadkii Soomaaliyeed ee ficiin ahaa ee dhaliyay gobonimada, kuwii dhalinyarada ahaa ee ku jira SYL, inta ugu badan waxay ka soo jeedeen gobolka Mudug. gobonimadii ay dhaliyeen waxaa la rabaa idinku inaad sii wadaan. soomaalinimada idinkaa la rabaa inaad ogtaan, idinkaa la rabaa inaad horumarisaan.
ومازنتين وعربا إن أنا ذي شغو إن أنا ما أنت تاجن هاي إسبرتيبا دي لوغو مقع دري هليجي علنكا هستي علنكا لغتو ماي هل كان وديكي سومالي نبدا وما تنتين وعن ربعنا ندين شوغا سنة كمركو أها كن إيساقال بقولي أفرتني سيدي وحاجرين لبويل أو سومالي أو إذن كدادين أو كلا وعن ربعنا سيفي عنو لغي ستان لبداس ويل وحالك الأورنجري عبد الله عيسى يا محمود يوسف مورة مورة الله نحرستو عبد الله هنا الله نحرستو لبداس صبح وحيكسر جيدان دي يا ندى الدقنتين كم سقال بغلي افرتني سدادي مركي غرمدا بدوبي ايرادين صومالي يقف صدر ستو وغا هدلا halkan keedo gobnimadoonka talyaanigii halkan jooga waqtigaas waxay yiraahdeen maadaama abdullah ciise dirsanaysan waa in cirbad lagu duraa muuro allah uu naxariiste oo abdullah ciise uu eka waxa uu yiri inta adiga lagu duri lahaa oo sun lagu duri lahaa aniga naftayda hibeenaya waxaan rabaa aniga in lay duro markii la duray allah u naxariistay muuro abdullahi sidaas ayuu fiisaha ku qaatay sidaas ayuu u tegay qaramada midoobay sidaas ayuu uga soo hadlay xorriyaddii sidaas ayay xorriyaddii ku timid waxaan rabaa inaan idiin sheego marka fikirka muuro iyo cabdullaahi isku qabiil ma ahayn midna wuxuu ka soo jeeday waqooyiga gaalkacyo midna koonfurta gaalkacyo haddii qabiil uu wax taraayo midbaa wuxuu yidhi kan kale ka qabiila anigaa naftayda adiga kuu qadimaya si adigu aad u waddo xorriyaddaas su'aasha la rabo maanta in la isweydiiyo waxay tahay xorriyaddii wiilashaasi ay u dhinteen ammaanaday idin dhiibeen reer gaalkacyo xaggee bay ku dambaysay laguma hayn karo soomaali kala qaybsan laguma hayn karo soomaali xuduudyo kala leh sababtoo ah waxay nooga tageen taariikha in quluubta shacabka soomaaliyeed marna aanay xuduud kala yeelan karin ammaanadii la idiin dhiibay soomaalinimadii dhallinyaranimadii sharaftii xooggii caqligii cilmigii idinka ahaayo diyaar ma u tihiin soomaaliya midaysan soomaaliya sharaf leh soomaaliya xooggan soomaaliya soo ceshata meeshii ay dunida uga jirtay gobonnimada gaalkacyaa hormuud aheeda hormuudka ma qaadanaysaan qabyaaladda ma ku bedelaynaa qarannimo musuqmaasuqa ma ku bedelaynaa iimaan iyo sharaf reer gaalkacyo hormuud ma u noqonayaan waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ah waxaan rabaa inaan idiin sheego gaalkacyo nabad ah waa soomaaliya nabad ah gaalkacyo hagaagsan waa soomaaliya hagaagsan gaalkacyo isdhex gasha waa soomaaliya isdhex gasha xalka gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay soomaaliya waa inaad gaalkacyo soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan annaguna waan idin garab taaganna gaalkacyo nabaddeeda waa idinkala shaqaynaynaa labada maamulba waa la shaqaynaynaa wax walba oo aad uga baahantihiin dowladdana maamulkiinaan kala hadlaynaa dowladda federaalkaana gacan idin siinaysa sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo si loo xoreeyo dalka waxaan bilownay in ciidamo laga qoro dhuusamareeb in laga qoro caabudwaq in laga qoro xeraale in laga qoro hurshe in laga qoro brambal idinkana diyaar ma u tihiin dalkiinna inaad difaacdaan
دولة دي من الديارة يطعي سوماليا هنولاتو سوماليا همدودو نير قال كعيو وقوي إيكو صربة وصوماليا لك لقادي كرين إلهي هايد مبركيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.